الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله إذا عشرة فربضن أتصوب برتين هاد بتلعبان سي قادينا ستيب أنا وصعندنا وأنا مهم جدا تاسي عشرة دي تعنا يا ولك بجراي هاد بتلعبين عن هريسي قادنا اللهم هاد سكالي ونسيي وقت كان كسوق بيننا عشرة وأنا very important تاسي و 2021 بوغانا و 2021 عشرة و 2021 وسومالي ستار اونلاين تريننج وحي معلومات waxaa kala soo xiriiri kartaan Facebook page keena www.facebook.com/somalistaronline ama waxaa kala soo xiriiri kartaan somalistarabadiyo.com ama numberska iyadoo casharadii aan soo qaadanay sidaan irarka isaga saar leen ama sidaan isaga cilad bixin leen hadii software-ku nagu jiro mar walba irarka ka yimaada software-radii ugu dambeeyay QuickBooks iyadoo kuwii hore aan soo qaadanay cashirkeena maanta lesson 5 baan ka sii bilaabi doonaa waana muhiim jiddan taasi lesson 5 markaan soo bilaabo new company baan soo bilaabaya ila soco lesson 5 marka halkan what does create a company file require sidee u abuuri doontaa company-gaagii waxbay ka soo bedeleen 2021 marka la soo gaaray halka kala akhri marka la soco iyadoo aan baran doono QuickBooks online oo bermonth aan lacagta u bixin doono kaasna aan arki doono ganacsigaagii adoo meel kale joogo sida loo maamulo ganacsiyadan okay marka where are you creating your company file halkay ka abuureysaa for my someone admin kamiyaa abuurayo for myself naftaada miyaa abuureysaa I am the admin anigoo ah maamulihii ama for someone else qof kale u sameynaysaa for myself haddaad tiraahdo waa wadi kartaa setup baa leedahay start setup wuu samaysan yahay anaga mid aan anaga ah wuu noo samaysay internet buu kaa rabaa okay internetka markuu kaa rabo baag baa dhahaysaa waa ka baxaysaa halkaan aad kusoo qoraysaa adiga markaa abuuranaysid Somali Star halkaan markaas ay muusku saaran yahay industry-giga halkaan ka sheegaya adeer baan qorayaa haddaan rabo waxaan raacayaa bookkeeping public okay wuxuu ku tusinayaa intaasoo wuxuu ku tusinayaa oo director ah designada raaci lahayd other name baan dooranayaa mid waafaqsan wadankeena business type-ka uu yahay other name baan dooranayaa annaga kaan doona abuuranayno inter email-kaaga halkaa laga rabaa admin emailkiisa qasab waaye Somali Star adiyaho.com ila socoya saan u abuureyno waa muhiim wixii laga soo bedelay wax kale soo aragto phone numberka waa ka tegi kartaa hadaartid eberle halshan 42 96 ay halkaan adresskii employer haddii aad shaqaale leedahay iyo haddii kale city magaalada aad joogtid haddaan iska yidhaahdo Mogadisho halkaan zip code-ku kaa rabaa 252 oo ah ka hormarisid 00 business address-kaaga waxaasoo dhan lagaa rabaa haddii aad wax ka shakiso baag baa ku noqonaysaa yes baa dhehaysa no baaga waa u noqon kartaa waa aragtay baan filayaa sidaa u abuureyso glad you are here halkaan saa ku abuuri karta waa sidaas halkaan address-ka gelin kartaa halkaan waxaa gelin kartaa inta employee aad leedahay halkaan waxaa gelinaysaa business address-kaaga halkaana city halkaana waxaa address-ka raacinaysaa halkaana state-ka otherland baa dooranaysaa state-kan kuwan kale waa Mareykanka waa sidaan hore ee soo aragteen oo loo abuurayo waa fahanteen baag baan sii leeyahay yes baan leeyahay internet iguma xirna no markaa baag tirahdid waxa kuu furan marka waxaa leeyahay halkaan waxaa dhigi kartaa timekii ayaa ka sameynaysaa waa ay fahanteen baan u malaynayaa
ina aad u fahanteen baan filayaa. Kan waa iska xirayaa marka. Yes, kan kale markaa soo gashaan file baan soo dooranayaa. hore u sameeyay adminka new for my someone else start. qof kale aan u sameynayaa way macnaha isla wadadii hadda aan maraya waa fahanteen baan filayaa. marka halkaan markay aad qof kale u sameynaysid iyo marka adiga sameysanaysid labay kala tahay. someone qof kale markaa u sameynaysid laba industry ay kala tahay. qof kale transactionka uu rabo ayaa u sameynaysaa iyo business planka uu rabo. qofka kale emailkiisii ila soco mar walba email buu kaa rabaa. aka qof kale waa u sameyn kartaa. halkan other baan ka dhigayaa. create baan leeyahay. kii hore anaga wuu noo abuurnaa kan laakiin for my someone else qof kale ayaan u sameynayaa. someone else qof kale ayaan u sameynayaa waa abuuraya companygii. waa Somali Star online training. halka kala socotaan casharadana waana very important. waayo kii hore markaan ku dhufto halkaa uu iga diidayay wuxuu ii soo saarayay inactive uu iga dhigayay. waayo dhowr company ayaa hore u abuurnaa oo adminka u abuuray. okay, sidaan ayuu ka bilaabanayaa abuuristii companyga cusub. Moderna u bixiyay someone else qof kale loo abuurayaa baan nidhi. waa iska sahal. dhinaadhinta xaggaasi ka bilaaban doontaa. intaan soo abuuray industriga companyga magaciisii iyo intaas kaliya ayaan soo sameeyey. ila soco haddii adiga hore abuurtay wuxuu ku tusinayaa sidii haddoo kale markuu soo saarayo meeshaad create ka dhiileed company oo active kaagama dhigayo. taa waa fahanay. cashirkeenna wuxuu ahaa lesson 5. haylaabin casharadii hore waa soo qaadanay. lesson 5 waxaan ku aragnay companygan QuickBook softwareka cusub sida loogu abuuro company. softwareka cusub sida loogu abuuro company. hadda kan waa new. waxaan sameynaynaa income account. qof baan u sameynay marka waxaan sameynaynaa income account. chart of account-keeni baa soo dooranay. account waan dooranay. new waan dooranay. income account-keena wuxuu noqonayaa qasnada ama wuxuu noqon karaa magac kale u yeelan karaa. qasnada save and close. income account baan abuurnay. banki baan abuurayaa oo waxaan leeyahay new markaan doorto banki baan dooranayaa. kadib baan abuuristii ay bilaabanaysaa. markaa bankiga waxaan ka dhigayaa inaan bankiga iftin bank. create baan leeyahay. no baan leeyahay. bangiyada caalamiga no. iftin marka waa kaa wax lacagama taal. income account-keenana wax lacagama taal. marka waxaa bilaabanayso inaan annaga lacag soo gelino. hadda waxaan joognaa chart of account-keeni suu shaqeyn lahaa. chart of account-keeni waxaan kasoo bilownay melebra. waxaan sameynay iftin bank lacag ma dhigin. waxaan sameynay qasnada oo ahayd ayadana income account-keena weyn. cashirkan oo bilowga ah waxaa xigi doona cashiro kale. waana Somali Star online training. waad fahanteen sida loo soo kala bedelay QuickBooks 2021 iyadoo aan taariikhdan ku jirnana ay tahay 2021. cashirkeena lesson 1 wuxuu ka bilowday inaan creating company aan sameyno. company aan abuurno. company for my admin iyo for my someone else. company aniga nafteena waa abuureno ma ku siinayo markaa naftaada waa abuuris internet buu kaa rabaa. marka qof kale waa abuurisidna waa abuuri kartaa. ama haddii aan u idhaahdo marka company hore badan aa abuurtay ma qaadanayo midaad dib u abuurtay adiga kugu saabsan ee wuxuu qaadanayaa mid qof u abuurtay. iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay. waa Somali Star online training. QuickBook aan ku jiro editionkiisa waa kii ugu dambeeyay 2021 21.0 ayaa la yiraahdaa. waana very important taasi. tape-ka company-geena waa enterprise retail. waana very important inaan cashiradan kasii faa'iidaysano
hadba tilaabaan horey usii qaadi doonaa iyadoo cashiro fara badan ay nagu soo wajahan yihiin iyadoo cashiro cusub iyo software cusub ah casharadiisii ay noo soo socdaan halkaasaa lasii marayaa 2021 software-ka ah oo asiga irir fara badan leh ilaa iyo internetka aan ku xiriirsano oo mar walba u baahan in qadka uu noo joogo kaasina waan ku barannay iyadoo qadka noo jooginna waa la isticmaalayaa iyadoo noo joogana waa la isticmaalayaa cashiradaa markay dhammaadaan waxaa xiga quickbooks online aan ku baran doono waana very important waxaan abuuri doonaa company online-ka kaliya ku shaqaynayo oo aan software-ka lagu shaqaynayn oo browser-ka laga gelayo sidaa darteed fi amaanallah wasalaam